بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدن يا لي مر وين دع الذي أدونك مال والبو أتكجوك تان كسر دوادة ورباهين تين يكبه هذا Southern Media Corporation ما أنت عوان كأنه حاوي ما تكرتاي أو أول شيء ما أركيس عير أو إسلام أرك أنا جانسار وين لله ما أركيس ما هت صلاة تليا سردونك أو يسقون أه عير أيان ربنا ماشي وكجرة إن أنا أمد الصومالية ده أنا شغنا أقوله هيرجع بقى هاي هذي عد كيجو وفسيح وبيح وعينه وحن رجعنا يا إنا دولي على تان لكن وحن كور مرينا الرماح السياسة ده ودركتين رئيس الوزراء هو رئيس الصومالية مدنى محمد حسين رابلي يقدميها برلمان ك آدن محمد نور آدن مدوبي مجالد مقدسه وأيك سودجين وأين الله سو كل من إمارات ك السعودية العربية وأنا لجوس دانييل عجنا هذا المدوبة ولا سي جرب كحسن شيخ محمود أيو كبير رئيس دان لايف إذا كوجش عجنا هذا بقى ما أنت محل إسقاه يستا وحال إسقاه يستا وحيت هاي قلها وسيرة ده فدرال كصوماليات أولي أن لجود واقين لبعض بدن بكة تاجن يدور لبعض جرب جرب كجيس كأفريقنا إليهين ما أركي سليس كنا معنيه سو جدبي واركو يقول يهين يدو الدم الجديدنا اي تاقي يهين قربك انقو ان ربنه وانا تسوقد بساع وحان اذين شاقنا شالي ان رئيس مدحوين حسن شيخ محمود مركي كيي وكيي مادي ترانسيد وكو اها مقالة مقدشو يساقو تشبوتي كسي جيدا رئيس الوسارة وكلا هدلي وسيركا ماركي سي مالياد ده حدي هدكور انكو دايي بل وسيركا ماركيس معني الرماه دي بدأ رابل إيجادك واتي لجدي داي أو أن إذن لو ذا جيني سعدي وجودن بي شلي هذا بقى حسن شيخ محمود إيو حمسة عبد البرة ولي مال أذك بي بهشود الجادي حالنا إلهي هذا الله ما هاي عبسي واي ما هتكرتاي ها عبسي كدي جاي ها عبسي محاكر دقائي مهد كرتاي إنين عايرة وواية شاعتك الشباب قاطي حتى أدوكونا قبيل صوماليات باتهاي شبابنا والوقود الجراد دولدنا والوقود الجراء مركزي أقول شقيستان أدوكونا أقول شقيستان محا عبسي كرتاي وقف بني آدنا وفتوك عارا أدوكو وكلا مهد كرتاي محوية مركز كوصا وضا دوب وانو شيق دونا ماشا وكجرو مهد كرتاي عدة أي قصيصو هداي برسان آيان إيه أطالة لكن أنك شيق سبان لنا ماشي او كجرو صلي جيسان ايدي شيغينا مانتا عيدا مضا او وطو وحاصر دان انا قلنوغا فايدايست هادا با رئيس الوسارة ايو مدحويني حسن شيخ محمود مركلا اسكون نقدين انكستو لكلم قيهي هادا نا تليفون با لغوضا هادلا رئيس الوسارة وحانديلا مدحويني حسن شيخ محمود وحو تاقيهي حمسو وحي قولها وسيرة كسو قلا يدارود يوليب باشا شناد كوكو ما هيستو قف كار ربتيد كسو لغو حوران كاقا لغي لكن حسن شيخ محمود وحو تاقن يهي وحي هوييه يو وحي ديقل اي مرفلئه اما مايلانه يو وحي درقه انا قاد اقلت شنايسا انا لإيسو مري انا سو قرائيه هوي وسيردود أنا سوق رأي دا در وسيردود أنا سوق رأي سيدو كلنا قومية ميلان وحي وسيرة أنا سوق رأي يا عبد عزيز لفت جرين أو تاجن وسيرد قبل كميلان وأكو كربحني لقول نقن مايو حسن شيقة وأدي قلنا علي جافة تهي dawladdana waa 4.5 hadii wasiirra aad u soo qoraysay ceel dheer iyo masagowaay u soo qoro laakiin anaga digli mirifle hadaynu nahay gobolkan mainland wasiiradeen anaga soo qoranayna sababta daarood kuway rabaan ha soo qorto aad u leedahay oo aad u leedahay ma arkayse digli iyo mirifle anaa ka wakiil aad u leedahay ya anagu ma aynan fahmin wax laga akhrisanayna ma ahan ciyaarta meeshaas ay taagantahay
حمسنا إلهي هذا قوان مقادن إساقي لفتا قرينا وحاوي برطاسي أمري سا حسن شيخ محمود مركز سؤاشا عن سورسنا إنا وحاوي مدح وين حسن شيخ محمود شلي هذي هوية أكشن جروب مدح بانو أها أولها يا هذا إسلام الله ديقل إيا مريفل إيا ديرنا قورميبو حسن شيخ محمود وكيل أغن نقضي وسيردو دا إنو إساقو سوقرو كوا أوربا إنو ليسكو كو قرطو oo wakiil ka noqdo nimanka digil iyo mirifle ah iyo nimanka dirta ah goormeeb uu wakiil ka noqday goormeer loo wakiishay dawladdu soo 4.5 ma ahayn xisaabta meeshaas ay taagantahay hadda inta aan idin la wadaagi karno warar kale oo sir ana kulay weyno soo socdaan oo ku saabsiisan arrimaha geeska iyo maarkaysa xasan sheekh maxamuud iyo siyaasadda sarasabeynaysa meesha ay u guuri doonto waan idin soo siin doonaa لكن ciyaarta halka ay ku dhamaato waanu sugeyna ciyaartu meel culus bay maraysa golaha wasiirada Fox ka saaran wuxuuna soo dhajiyay waliba Xasan Sheekh Maxamuud wixii golaha wasiirada Aadan Madobe ayaa laga la tashan macnaheedu sokadeedii ana iska leh magacaabista golaha wasiirada digil iyo mirifla iyo dir iyo hawiye saddexdaasi macnaheedu digil iyo mirifla iyo dirta waxa laga dhigay wax hoos imaada hawiye un saga xasan sheekh sidoo u xisaabtamay macnaheey wax yar oo macnaheey hawiye iska hoos yimaado waxba aan ku turnayn laakiin wuxuu ku yiri kuwa daaroodka ah adaa u madax banaan daarood way iga margee waayeen xasan sheekh maxamuud horta ciyaartiisa meeshaas ay maraysa hadaba nimanka dirta ah iyo nimanka digli mariflaha ah xitaa hawiye xataa daan dhahno ilaa hawiye xasan sheekh wakiishay intuu jooga ya macnaheey hawiye mahal iyo laba qofba soo dad ballaaran ma ahan سؤال باكا تاغن ما حواد لا حسن شيخ متلاي ما قوغن دبور دانا حسن شيخ محمود متلاي اوحي وسيرد اقرأي ما شيقال او هدى الله نعيبا حسن شيخ محمود اقرأي وسيرد او متلاي وايهي ما وعبودن ما اركي سامعنيه اللان دير ياش ابقال كميتك اه ميا حسن شيخ محمود متلاي ما هرتي ابقال ورسنقلي ميا متلاي وايهي ما اركي سامعنيه حتى معلن دبلاوي او وعيسلا او معلن دبلاوي كميتك اه حسن شيخ محمود ميا متلايا مركا حسن شيخ محمود عيارتي سماشا سيتاغن تهي جيم كان سيدا لوغو كلا اتكادوان ارك دونا سببت جيبوتي اوغو سفرينا هدا هو دريمي كرتان جيبوتي سيدا اهامبا ددكو اد اما فيريان جيبوتي مدحوين اسماعيل عمر جيلي لباتن سنة كبدن ايو مدحوين كي يهي ماشا سي مالنتي حرني مدى انجار سيني وأودي Soomaaliya aan ugu gurmanay kadib Djibouti hal madaxweynaha Soomaareykan labaadna waa kan haddana hortaagan waa Ismaaciil Umar Geelle oo Faransiiska jaajuus u ahaan jiray Geelle ganacsatadii oo dhan dhuntu ku dhagay dadkii Djiboutiyanka wadaniga way ka soo carareen ilaa ay kanaday qaxooti ku yiin Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo wad aragteen bukaaco iyo dad fara badan oo aqoon leh haddii macnaheey labada buurood inta u dhaxeysa dadka ku nool uu cadaabay ganacsigiina dhuntu ku dhagay wad u jeedaan hadaba xasan sheekh bilad buusi xalaytoole bilad baan u jeednay ay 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 okay bilad ayuu sii biladdaasi marka muxuu ku siiyay su'aal inaan isweydiino waa dadku ma oga sababta biladdu u siinayo بلد قاربا وحيدان قبيل با لوسي قاربا سان لوسي ميا جيلي شعيل وحسن شيخ وقبا ميا ميا اسماعيل عمر جيلي مدح وين اول بقى صومالي يي مادا مركا اوغور ريس وسود ويا بلاها اوغور ريا روك عصو اوديغا هديدو سيا قدال اوغور نقطة تاريخ دا لكن مركا سيدا او ربا او كوايو وحاوية اللغها ايو قبطاو كبلابا دادبا وحيدا هين قيلي نين صومالي اح صومالي جعلواي نو وحاسي مجران اسماعيل عمر قيلي وانين دل ير مدحوينكا اح او عنفر اي صومالي اي دقنتهاي يمن اي كجرتو هادبا صوماليا هادية عقاهي دا اسكو تاكتو جبوتي دادكا كنول عم بهم بيعنايان حتى قاربا سو غورايا كوليلها مركو جيرنا لح بلود كوفر يا حمر بي كنولانايان
qabowga markuu xagga noqdana qudaar bay hore u qaadanayeen xaggay macnihi ku noqonayeen macnihi dad laba gurilay noqonayaan cid uu u talinayo ma jirto saa awgeed marka dowladnimadiisii iyo xukunkiisii shaqo wuxuu ka dhigtay inuu ka dullaalo great soomaaliya soomaaliyadii weynayd ayuu isagu ganacsi ka dhigtay tusaale dowladdii siyaad bar markay sidaa u burburtay iyada oo madaxtooyada villa soomaaliya cali mahdi iyo raggii ma arkaysay siyaad bar ergada u ahaa oo nabad inuu dalkaga bixi rabay iyagoo ay taagan yihiin xamar nabad ha la dhiga ma dhihina gogosha jabuuti ha la keenuu yidhi adduunyada beesuu kaga qaatay cali mahdi caydidu isku diray caydid oo soo halgamay oo habar gidir ah cali mahdi oo macnihi aan soo jabhadaynin cali mahdi oo xag ku soo doortay qoortuu isu geliyey afar biloodkii inta ku dhimatay waa la ogyahay magaalada muqdisho sababta habar gidir iyo abgaal daraaddeed waxaa ka dambeeyey jabuuti waayahay jabuuti siday u samaysan tahan kuu sheegaa shacabka ma sheegaayo dowladnimadeeda waxaa intaas kuu sii dheer shacabka sharaf ay leeyihin jabuutiyaanka yaa yaan lagu gefin laakiin siyaasaddan ka warramayna haddana waxaa la yidhi 1988-dii qaahira markay shirka lagu qabtay iyadoo gobolka bay iyo mailand salballaar ay haysato shirka qaahira waxaa lagu yidhi ha loo wareejiyo baydhabo konteeneraha waxaa lagu keenay kunkun lacagtii bakooradda ku sawirnayd iyagoo lacag ay soo doonteen salballaar waa tii baydhabo lagu qabsaday shaati guduud oo hogaaminaya arareedana uu yidhi wallaahi dhulkeennoo la haystaa inaanan shir soomaali loogu qaban karin waa tii cabdilaahi yuusuf iyo aadan gebiyow ay istaageen markay beelaha way sinan yihiin la yidhi dee see weeye ma annagoo carab ah miyaa macnihi digil iyo miriflay annaga sinaanayna sinaantii waa la diiday markii dambe waa tii haddana ma arkayse caro lagu dhisay puntland inta ka hor timaadayna waxaa weeye xabadda uu ku sayray cabdilaahi yuusuf jabuuti waa tii laysugu tegey hogaamiye kooxeedyada waa ka mamnuuc la yidhi marka laga reebo ururka arare oo ugu tunka weynaa geeska ee koonfurta soomaaliya markaas si loo jajabiyo kaarka iri soomaali cabduqaasin waa tii lagu doortay raxaweyna guddoomiye baarlamaan macnihii lagu fariisiyey iyadoo madaxweyne xaq u leh heshiisyadii meesha lagu gaarayna cabduqaasin uu ka baxay dhulka la kala haysta in laga kala guuro oo macnihii baydhabo caasimadda laga dhigto intaasi muusigii socday iyo kulamadii lacagta adduunka uu shubayay david stephen nimay dhahaan oo ergeyga qaramada midoobay ahaa ismaaciil cumar geelle intaasi lacag uu ka samaynayay waayahay haddana imbagaati marka la aaday wuu ka masayray shirkii dowladdii cabdilaahi yuusuf isla markii 3 sano kadib waa tii aadan madoobe markii cabdilaahi yuusuf casilay jabuuti uu geeyey aadan madoobe jabuuti geellaa geeyey ogow sheekh shariif iyo aadan madoobe waa tii jabuuti madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan waad ogeydeen ilaa i haddana tii baana daba taagan daraad farmaajo markii la doortay ismaaciil cumar geelle wuu hambaliyeeyey wuu soo dhoweeyey hadiyaduu siiyey laakiin 6 bilood kadib waddadii uu rabay markuu mari waayey farmaajo laguu qabtay maxay tahay marka waddadaasi xasanna waa sidaas lugaha la qaban haddii waddadii geelle uu rabay uu mari waayo waddadu maxay tahay waddadu waxaa weeye ismaaciil cumar geelle inuu noqdo hogaamiyaha ruuxiga ah ee soomaaliya macnihi isirka soomaaliga ah jamhuuriyaddan la yidhahdo soomaaliya geelle in isagu taladeeda gooyo wuxuu ku taliya in la yeelo ganacsiyadiisii inaan laga farafaraynin sida colaad waaberi company group iyo sida fiiso baasaboorka jabuutiyaanka $6,000 soomaalidii laga siiyo iyo toos koontadiisi loogu shubo oo xafiisyo uu ku leeyahay gobollada soomaaliya sida ma arkaysee macnihi ganacsiga hadda ma arkaysee albarakaad oo kale lacagta ugu weyn jabuuti waad ogtihiin sidoo kale xildhibaanada ka soo galaya ciise madoobe 8-da ah isaga inaan laga taaban wasiirada lagu dhawaaqayo golaha wasiirada in isaga hogaamiya ruuxiga uu ka noqdo marka ninka adiga walaalnimaad u fiirinaysaan soomaaliyey laakiin isaguna macnihii maanka wuxuu ku hayaa soomaaliya adiga u tali beled xaawadaraad markii la xasuuqay waa ninka uu yidhi beled xaaw waxba kama dhicin gedo keeyo ma duqaynin xataa markii badda keeyo caawiyey uu garab siiyey intaasoo dhan waxaa weeye soomaaliya
aniga hay soo raacda marka farmaajo systemka Ismaaciil Umar Geelo diiday geelay marka muxuu la dagaashay Kenya iyo Djibouti Djibouti aad daran shacabka ma wada dawliyan waayo Kenya cadawtinimadeeda banaanka ay dhigatay iyada danteeda u cad inay ku daroogeyso in dhul ay ka qaadato way ka go'an tahay laakiin Djibouti way ka duwan tahay walaalow buu ku leeyahay uu ku qoslayaa af Soomaali buu kugula hadlayaa macnaheedu bilad buu ku siin calankii Soomaaliya kor u qaadi laakiin Soomaaliya oo quwad leh military leh oo awood leh oo macnaheedu raas caseer ilaa raas kambooni macnaheedu nabad ah geel ma rabo maalin ilaahay keenay wuxuu rabaa Soomaaliya dib u heshiisiina loo soo qabto marka Xasan Sheekh Maxamuud biladan hadda la siiyay maxay ka dhigan tahay sidii farmaajo shalay loo soo dhaweeyay geeli markii farmaajo la doortay uu xasumi uu soo dhaweeyay aniga isoo raac okay ma ogoli markuu yiri wuxuu ku bilaabay dagaal Xasan Sheekh Maxamuudna maantay heshiiskan geeska Afrika uu saxiixay hadii macnihiisa siday tahay uu ugu soo noqdo oo wadadii farmaajo uu maro biladan hadda la siiyay waxba kama jiraan waay bari ka saar dambe dagaalka ugu horeeya dawladaha ku qaadi doona Djibouti baa ugu horeeyay Xasan Sheekh dad baa waxay dhahayeen irri Soomaali iyo sheekadaasi ma jirto geel irri Soomaalina ma qoro xaawo Soomaalina ma qoro maxamed arxaweyna ma qoro geel waraabi hadduu macnihi naxaayo waraabi hooyadii cunay habeertii uma abaaliya ninka Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo aan rajaynayo culimada ugu waaweyn Djibouti oo aqoonyahanada ah oo dawladda Djibouti u soo shaqeeyay maalin Cali Xafiis isaga tag yiri Sheekh Barqad iska tag yiri macnihii fanaaniintii bursaday yaa nimco waa taqaanaan cawaale kulli haddee macnihii Soomaali kale uma naxaayo ninka Ciise Madoobe u naxi waayey u malayn maayo hawiya inuu u naxaayo aniga ra'yigaygii u malayn maayo inuu u naxaayo raxweyn u malayn maayo inuu daarood u naxaayo marka Ismaaciil Umar Geel ah ku dambaabina isaga wuxuu rabaa in Soomaaliya uu hoggaamiyo adduunyada dilaal uu ka ahaado Soomaaliyana awood aysan yeelan mar walba anaa dhexdhexaadinaya uu yiraahdo lacag uu ku qaato bangiyada uu ku shubto isaga sidaasaa u dan ah Soomaaliya cageeda isku taagtaa macnaheedu waxa weeye Djibouti waxaa ku nool 1 milyan ama dad aan ka badnayn ya Muqdisho ba qaadaba dhammaantood Muqdisho ay soo degayaan baradhadan iyo dawladdii carta marka la dhisay iyadoon dalka aanay wada qabsan imisa Djiboutiyaana ka soo guuray Djibouti oo caadi u soo guuray familiyadood oo Djiboutiyaan hadda ugu ma aan la lab naagaan ka qabnaa ma aan hawiya ma daana way soo guureen xamray degeen markay imaanayeen dhul oo kale ahaayeen ma caynaayo laakiin markay joogeen 6 bilood aniga saaxiibba la ahaa Ilaahay baan ku dhaartay waxay u ekaadeen kulli Faransiiska cadcad marka Ismaaciil Umar Geel iyo xukuumaya hadii Soomaaliya cageeda isku taagto halka milyanba qaarna baydhabay degayaan qaarna waxay degayaan shabeelada dhexe qaar Hiiraan qaar Muqdisho macnaheedu Djibouti waxa ku soo haraya canfar ku soo haraysa hadday u badad canfartana waa walaalaheena marka Geele bilad sharafta uu siiyay Xasan Sheekh waa sidaas Xasanna gooni uma jecla farmaajana gooni uma necba ninkan systemka Soomaaliya la dagaashay intaasi waa fahmay waxaan rabaa mahadkaratay ninkan Faad Yasiin uu yiri Ikraan Tahliil Faarax Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa adduunii aakhira ay ku maqan tahay oo dilay mahad salaad ayaa dilay Al-Cadaala dilay ma arkayse mahadkaratay ayaa loo dhiibay dhaaytubaaku ku dilay cadayna waan hayaa uu yiri gabadhii maryaha gudgududan loo soo xiranayay waxaan rabnaa mahadkaratay meesha uu ku jiro ciidamada uu wato inaan sheegno maanta dad baa waxay dhahayaan cabsi waa shabaab wax la yiraahdo shabaab ma jiro dadku waa qabiil tuutaana waa la wada gashtay marka haddii qabiilnimo shaatiga dawladda lagugu dilayo waa inaad sheegtaa haddii shabaabnimo macnihi shaatiga shabaab lagugu dilayo lagaagama badna Soomaaliyo marka runta in la maalaa fiican dad malaa'ig samada ka soo dhacay ma ahan dadkan waa dad ma arkayse Soomaali ah oo qabiilaadkii aan naqaanay ah oo shalay kuwii ma arkayse Mooriyaanta ahay oo jeegada u jarnaa unbaa haddana cimaamada soo qaatay oo dhan kale isu rogay marka raxaweyn digil iyo mirifle waxaan rabaa dhulka lagu dhuumanayo waa dhulkiinni
ee ma ahan dhulka macnihii habar gidir ma ahan dhulka hawiye ma ahan ha dhulka isaaq ama dir ma ahan dhulka waxa weeye daaroodka ma ahan dhulka lagu dhuumanayo waa dhulka Mainland adinkaana la idinku gubayaa marka inaad ogaataan aan rabaa maad karatay oo u dhashay cayir isla markaana iskale maqaayadda Lul Yemeni oo hadda kor la qarxin jiray xamar ku taal shaqaalana uu ka dhigtay mahad salaad sida Faad Yasiin uu sheegtay wuxuu ku jiraa inta u dhaxaysa dhulka juqraafiga haddaan kuu sheego laga bilaabo macnihii dhanaane laga bilaabo dhanaane ilaa iyo jilib marko dhulka loo yaqaano gobolka shabeellaha hoose ee jamhuuriyadda barakaysan ee Mainland ayuu ku jiraa waxa uu ku jiraa halka loo yaqaano Yaaq Binne halka loo yaqaano oo ku-xigeenkiisii Xasan Nasrullaahi uu joogo nimay dhahaan oo shiiqaal ah oo caan ah mootaalo ah oo dadka ay aada uga baqaan bartaasuu ku jiraa dhul beholo waaweyn leh oo ma arkayse macnihii xeebtana macnihii u badan dhanka xeebta u badan oo geedo badan ay ka baxeen waraaba galeen ah bahalla galeen ah bartaasi juqdaasuu ku jiraa ciidamada uu wataana waxa weeye waa boqolaal waxaana ciidamada u badan digil iyo mirif leh raxaweyn haddaa taqaanid bay oo macdi maskaxda laga qalday bay u badayeen ciidamada uu wataana habar gidir way ku jiraan laakiin majoritigooda kuwa dadka cadaaba oo ma arkayse dadka baabi'iya waa raxaweyn dadka aan anigu ka dhashay weeye dadka uu wato uu ku shaqaysto oo dadka uu ugu ku hanjabo oo dadka ku laayo macnaheedu dadka inay ogaadaan aan rabaa halka loo yaqaano dhanaane dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa laga qodi jiray carrada laga sameeyo dhiriyada iyo burjikooyinka oo lagu iibiyo haddaba malayga kawaanka agti Muqdisho Madiina ma arkayse waad garanaysaan macnihi waa dhul ku caan ah in ma arkayse macnihi dhoobada dhiriyada iyo burjikooyinka iyo baalka lagu unsado lagu sameeyo dhanaane waa kala wareega marka ciidamada dowladda Soomaaliya dhulka ay haystaan dhulkaasi markaan cabbiro dhulka uu maad kartay ku jiro qiyaasta masaafada waxa weeye af gooye marka aad taagan tahay aargada af gooye marka aad taagan tahay aargada waddada saddex jid waay oo highway ah waddana waxay aadaa dhanka Walloweyn Leega Ilaa iyo Baydhabo Ethiopia waddana waxay aadaa dhanka iyo Marka ayay aadaa waddana waxay aadaa dhanka iyo Muqdisho ceelasha biyaha siinka ay ka gashaa marka af gooye marka aad taagan tahay ilaa iyo airportka Muqdisho ama dekedda Muqdisho dhul baaxadiisa lagu qiyaasay from dekedda Muqdisho meeshay saleebaanka uu haysan jiray burburkan ilaa iyo ma arkayse af gooye aad ka timaado dhul juqraafi ahaan masaafadiisa lagu qiyaaso ayuu haystaa oo laakiin juq ah dhulka laba u qaybsan marka dhinacaan galbeedka loo yaqaano gobolka shabeellaha hoose markaad af gooye aad ka dhaqaaqdo wixii galbeedka jira dowladda u badan macnaha dowladda ayaa gacanta ku haysa meelo kala wareegana way leeyihiin wixii bariga saaran dhanka badda iyo juqdiisi dhulkaasi waxaa ku jira mahadkaratay saldhigiisu waa meeshaasi waa ku shaqeeyaa qabine halka loo yaqaano tusaale marka aad ka dhaqaaqdo degmada Afgooye oo aad u socoto ma arkayse laanta buuro marka aad tagtid shalambood marka aad u socotid laanta buuro waxaa fadhiya ciidamada dowladda laanta buuro markaa ka dhaqaaqdid waxaad maraysaa muuri meel la yiraahdo soolala waa meeshaas muuri xataa waxaa la tilmaamayaa iyaduna in burundiga uu degan yahay hadda laakiin mararka qaar waa la isku gaadgaadaa muuri markaa ka dhaqaaqdid waxaa tagaysa sug aabe wax yar hay qasin aabe af gooyaa ka dhaqaaqday waxaa tagaysa laanta buuraa ka dhaqaaqday waxaa tagaysaa halka loo yaqaano muuri muuri laba waay muuri Walloweyn iyo muuri af gooyaa jirta muuridan af gooye waa midda hadda ka hor lagu laayay niman ciidamo habar gidir ah iyo raxweyn ay isku dagaaleen oo kuwa habar gidir lagu laayay waay ina mira iyo markii la dilay muuri markaa soo dhaaftid waxaad imaanaysaa halka loo yaqaano ceel saliini haddaanan khaldanayn oo hadda ka hor iyaguna Xasan Jaamici
ciidamada Soomaaliya uu ku leeyahay intuu macnaheedu shabaab heshiis la galay iyagoo daroogo intuu sii hurhurda wax la dilay iyo wax la qarxiyay iyo wax la gowraca laga dhigay isagana Turkiga markay dambe intuu is dhaawacay macnaheedu waa soo badbaaday uu yiri Turkigu maalmo ku maqnaa oo ninka saleeban marka kadib waxaad imaanaysaa lambar 10 lambar 10 marka aad joogtid macnaheedu waa dareemi kartaa waxa ka taliya waafow ama dawladda ama Burundi marka aad soo dhaaftid waxaad imaanaysaa hadaanan khaldanayn lambar 6 kadib Shalambood Shalambood marka aad soo gaadhid marka eelsiliinida oo hadda ciidamada ay deganaan jireen oo lagu galay maad karataa isaga haysta macnaheedu dhulkaasi qaybna dawladda way haysataa macnaheedu uu guurguuraa gacan ku hayntiisi qaybna ma arkayse maad karataa ayaa macnaheedu haysta Shalambood marka waxaa ka taliya waafow maamulkiisi gobolka Shabeellaha Hoose gudoomiyaha degmada marka ma arkayse Mailand waaye Shalambood laba wada ayaa ka baxda wada waxay aadaysaa buulo mareer ilaa iyo marka ilaa iyo Ambreso Eji ilaa iyo markaysa kuyo barow Kismaayo saasi aaday wado wadana waa wadadan markaysa macnihii ka baxaysa markaysa ilaa iyo marka ceel jaalan rajaynaya marka Al-Amum maka dhumaya Gandarshe dhanaane marka soo dhaafta Gandarshe waxaa ka taliya mahad karataay walibana waa meesha dadka ay ku cadaabaan waay say ugu cadaabaan qofka ay qabtaan nimanka ciidamada oo arxaweynta u badan waa meesha bacaadka markuu kulul yahay digriiga 40 ama 45 markuu maraayo qofka inta dharka ay ka dhigaan xabadka bacaadka ay u geliyaan waay mahad karataay ciidankiisi qofka macnaheedu marka la saari waayo ama dambiye lagu soo oogo intaysan dilin ka hor si ay uga sheegsiyaan bacaad waaye Gandarshada bacaad ay leedahay qofka dharka intoo laga dhigo digriiga markuu yahay 45 qoraxdu ay cadceedda halkaa joogto inta fig loo xiro ama miig ayaa ma arkaysa shafka waxaa loo gelinayaa bacaadkii oo kulul waa barta lagu cadaabo isagoo qaawan qofka maad karataay ayaa ka taliya Gandarshahaasi marka dhanaana ka soo bilow Gandarshe waa meesha dadka ay ku cadaabaan adeeggoodana waa Gandarshe adeeggu adeeggoodu waa Gandarshe taliskooda ugu dambeeyana wuxuu gaarayaa kala wareega Madiina iyo kala wareega gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose waxa la yiraahdaa Ceeldheere waxay la daristay Ceelhuur waxay ku taalaa magaalada Muqdisho oo garoonka Muqdisho ayay saaran tahay Madiina marka waa meeshii jaadka laga soo gelin jiray Cabdullaahi Dheere macnaheedu wadadaasi uu ciidamo dhigi jiray askarigii dirta ahaa ee lagu dilay saldhiga macnaheedu haystay aaga macnaheedu Madiina marka galbeed Ceelhuur wixii ka soo keeya halka loo yaqaan Ceeldheere Shiiqaal oo gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Banaadir xuduudooda ah halka iska galaan ah karataay maamulkiisa meeshaasu taliskiisa ku eg yahay waxa macnaheedu Ceeldheere wixii inta ka soo soka mara waxa soo martaa ma arkayse macnihi Gandarshe imow macnihi waxa tagtaa ma arkayse ilaa iyo jilib marka markaa dhaaftid meesha ay dhahaan Cadcadooy waa marka intaan la gaarin macnihi Cadcadooy adiga jilib marka iyo halka loo yaqaano degmada marka Cadcadooy ayaa u dhaxaysa meesha ugu dambeysa taliskiisi maad karataay uu ka taliyo waa Cadcadooy intana ma arkayse ilaa iyo Ceeldheere Shiiqaal gobolka Banaadir dhulkan wixii ma arkayse bariga ah oo ku teedsan xeebta boholaha waaweyn leh juqda ah bahalla galeenka ah oo macnihii kaynta badan leh bartaasu boqolaal ciidamo uu ku haystaa qofkay rabaan bartaasay geeyaan ay ku qalaan maad karataay qofkii macnihii maad salaad u soo dhiibo bartaasu geeyaa oo ku qala intana yaaq bine waxaa u fadhiya nin Shiiqaal ah oo ku xigeenkiisa la yiraahdo Xasan Nasralla oo dadka deegaanka aad u yaqaanaan yaaq bine
هدان بين شيء بين بشيء حسن نصر الله يا كجرة أو كحجين كأو ما تكرتاي أدنى اللوجع عبصده أو ما تكوس عدا هذا بقى ماشي أوسن كتلين لكن ما أرك يسال اللوجع عبصده أو ضد كأوه جانسن وحكم إذا سيدا بقل تولوين كلوية قانا بقل سيدا تولد اللوية قانا حوالو حوالو سيدا تولد اللوية قانا هل حنب سيدا تولد اللوية قانا قعدير أو صارن إلا يدناني وحاوية ضد شعب الدقن أو ما أرك يسال معنيه شبابنا أنا هين إساقنا توس وقام طليو لكن تلس كيسي بقدين تأيك قبان إساق خاصي معدان أو معنيه عشور كان هدي لده هذا قنيمة دهان يجو ما أرك يسال أما وحي دهان زكمية أنا قام قرنا الزكاة سقال جر لقادة سنة كي ولقي ما أنا أركين قف هل مدلة أو بيرله بيرت ما أركيسة معنيه أما وحكبه عن أمي يسكبهن عشور إنت سديب زكاة إنت سديب أو قصبة جوري جاك إنت سديب ولقي ما أنا أركن دين السلام كم ماله إيك قتاله وأباد عادية مركا أجمع بقل يحوالو إلا هل حنب إلا هل كلو يقانو قعدير أو لنا نسارنا السجى توس وقام تليه بلس لكن ضد كدجن وضد شعب أو ديجان كأول شيء أو دلط أه ما أركيسة سجى كأمر قاتان ويكعب ويكعب صدنا والله بعدا أنت هو حسيد يا مركا إذا ما ذو وطاء أبدا دقل إيه مرفلة أو دلي يرى أو من حيال أو معنى مسكح ذا لقى قدي وحكم بركة عيا ضد كدجان كأول شيء أو شبه الله ذو هوس إسكاله هديهين دوبنا دقل هديهين بيمال هديهين شيقاشة معني لولك دقل إمرفلات دقن هديهين ماركة يسي معني تضبط أو دقل أو قبيلات كلا دوان إميلان إنتاسي واللغة بركة عيا لولك سي هدو بركات بانا هدا معني لولك اللوب بنينا يا سي هدو لولك هاسي أي أم الكيان أولا هادان دات هبر قدر أه أديك هوية لكن هبر قدر مچورة تيغا مالغشيغان بركات با ديبايسة barakaadna xafiiskeeda ugu weyn wuxuu ku yaalaa Djibouti odayga ugu weyn ee dadublaa wuxuu yiri masajid baan dhisay ha lagu tukado yiri intaasna dad uu barakacinaya dhul uu dadka boobaya shariicada islaamku waxay ka qabtana inahaasi idinkaan idin waydiineyna marka walaalayaal waxa uu ku jiraa mahad karataay aagaasi askarta boqolaalka uu wataana raxweyn baa u badan maantana in dadkoodi kaliya lalaynaayo oo dhulkoodi laga qaadanayo waa dad aan wali fahamsanayn wali bana dad aad looga cabsado waayo ciidamada raxweynta oo wato oo lagu shaqeeysto shaqaalaha waa marka hadii loo kici karana kulli waalid baa dhalay in loo kaca way fiican tahay baashan way siyaasadeysan tahay maad karatay uma suuroobeen dhulka uu ku dhashay xitaa maanta hadii macnaheedu galguduud uu tago iyo mudug lagama yeeleen in ma arkayse macnaheedu ciidamada intaasii leeg dadkiisu macnaheedu ay siiyaan isla deegaankiisii uu dadka ku laayo iska ba dhaaf in daarood intuu u tago Puntland Garoowe Bandar Qasin Qardho ilaa iyo Burtile intuu tago ma jeerteen uu soo kaxaysto uu yiraado dadkiini qalqala qarxiya dila barakciya ma jeerteen kama yeeleen isaaqana kama yeeleen oo Hargeysa iyo Berbera awdal إلا يجبلي لو يعبد يا كما أغريستين سول يسناك وركو دبر ناف مركو وحال ربادات كان ديقل إمريف لها أولا شي ورحوين تأه كوة دميرها قباين وإيك بكول معني بريسك هو يودو اللو وضو معني سنكرت اللو وضو مقالوين كوحق دوميين رحوين واي وقادة يا معني وح سراكيشة وهوي دارود وما هتكرتاي أوكالي فيري ما هتكرتاي ما هاد صلاد بي المأدريين أفيرسو منا سردونكي مقعي الدولد وددكو كل لينايا منا مقعي الشباب وددكو كل لينايا لبدا با عيد أدس ما هاد صلاد عيد مدو او قرانايو رحوينا او بدن لان يرى رحوينو صور لحقلي ولي هاي السردون عصب نقضة واي هاي او مساري اه ما هاد كرتاين عيد مدو معني او وطو مچورة تيقو دل لقع عبصد او ددكو لوقو قوديو وادقي الامريفلي كو لوغو فديه ee dhulkooda la baabinaayo oo macnaheena waa isla digli imir isla iyagii leeyahay xataa macnaheer geysa looma kaxaysan
بنتلان لوما كحيسنين قلمدوك لوما كحيسنين كوة تلياشة اوه هادا كوران كادل لحية طبانك مكتب اي الشباب وليه هاي هل مكتب او رحوين اي لاداي مجرو هلا كجري مدنا مدر الوفرو اه إساقينا الدقينا اللي قد لي نينك انو قدن بي مختار روبو اه إساقنا سيديت سنة اي بر هادا كورو كسوا بحي ويل كيسو كو اي إساقو حبادا كوري داي مركو بايدا بكا قد بدينا واسكا قبانينا قواريشتا او يرينا waxaa lacagta ku dhiibay waa iyagoo dawladda ah iyo waa iyagoo ma arkaysay shabaab ah lacagta laga soo qaaday ee muqtar lagu afduubayna oo qeyra loo gudbiyayna Cali Dheere uu ka soo qaadayna isla digli iyo mirifle dhulkooda unba jufo walba waxaa la dul dhigay 10,000 oo degdeg ah hadii kale waa la idin leenaya waxa dul dhigayna isla digli iyo mirifle kale waa waxa madaxda ahna macnaheey raxweyn kuma jiraan marka raxweyn dhibaatadaas haysta waxaana la joogaa waqtigi marka la xoroobi lahaa hada idaacadahan aan ka hadlayno daday bar dibaysa waxaan hadda aan sheegayno laakiin waxaan rajaynayaa malaayiinta Mailand macna inay maskaxdooda xorowday aysan arkin jawaari aysan arkin muqtar roobo aysan arkin lafta gareen aysan arkin shaati guduud aysan arkin xaabsade aysan arkin macna malaaq meesha ka naale aysan arkin waxa loo baahan yahay digli iyo miriflaha inay baraarugaan dadkan shabaabkooda iyo dawladooda ay wada shaqeeystaan Fadi Yasiin ku sheegay Fadi Yasiin wuxuu ku yiri maad karatay oo saraakiisha al shabaab ah iyo mahad salaad oo xildhibaan way wada shaqeeystaan xasan sheeq hadda koor buu dili gaaray mahad salaad weerar lagu soo qaaday xasan sheeq oo macnaheey madaxtooyada lagu dili rabay iyo raisul wasaarihiisi abdulwali yuulka mahad salaad ba ka dambeeyay ku yiri cadeyn baan u hayaa waayahay qojo dagaari oo reer hilowle oo sacad ah taliye qaybta 22aad Fadi Yasiin wuxuu yiri waxa dilay mahad salaad raisul wasaare khayre xasan cali khayre oo murusada ah 25 daqiiqo ku badbaado ku yiri mahad salaad ba qof u soo waday oo rabay inuu dilo computer wax ugu soo xiray ha markaan u sheegay 25 taas daqiiqo ku nool yahay hadda ma fahmaysa taliyi sirdoonka galmudug oo isaguna aan rajaynayo inuu habar gidir yahay macnahe qojo yare mahad salaad ba dilay war dadkan way wada shaqeeystaan hadda ma fahmaysa tusaale baabuurta ay iska leeyihiin mahad salaad iyo habar gidir muqdisho ay ka baxaan ilaa iyo gaalkacyo ay tagaan gaalkacyo ay muqdisho 750 km waa dhul badana la maraa gaariga muqdisho ka baxa maslax oo dudublaha fadhiyo oo qalimow iyo uu maro daawud xawaadley uu maro oo macnii moobleen uu dhexmaro oo geel daaqsanaya oo jareer weyn uu dhexmaro iyo shiidle oo hubaysan oo macnii ka duso fiidow iyo jambiilay oo gaal jecel jooga oo ka sii duso oo baadi cadde halka loo yaqaan jalalaqsi hubaysan fadhiya buula burda sii dhaafa oo haddana jareer macni isbaaradiisa mara oo haddana balad garsiyaani dhayladii ka cuna caanihii ka caba janta ku dija mara ceelgaal mara oo xawaadla ah oo ka sii gudbo mataban garoori istaaga halka cayrka ma arkaysa habar ejidu ay degan tahay ka sii gudbo oo ma arkaysa gurceel mara labada dhinac ayaan le iyo macni haddana ka sii gudbo oo ma arkaysa ilaa iyo mareer gur godin laba dhusamare markuu dhaaf ilaa cadaadu dhaaf dhanka ilaa gelinsoor salka geli bandiirad lay gaal kacyo sida ku istaaga kontroolkaad ogeydeen oo hadda majeerteenka uu maamulayo kii koofureed xataa fiqi hubka loogu dhiibay ninka Cabdalle ee Sacad waxa weeye gaari la gubo iyo gabar laga degsado intaas oo qabiilad oo kala duwan meel shabaab uu joogo iyo meel aanu joogin ba ma jiro laakiin gaariga marka aad aargada lambar 4 aad joogtid magaalada Muqdisho waa 247 km waay aargada 4 irdoodka baydhabo ilaa aargada lambar 4 Muqdisho waa 247 km 750 waxaad ka jirtaa 247 km 750 shabaab jooga dawlad joogta tuuga joogta qabiil jooga lama dhacaayo lama dilaayo lama gubaayo waaye laakiin 247 km waana la kufsan waana la dhici waana la gubi baabuurka macnii raxweynka leeyahay kaaga si daran baabuurka raxweynka aan lahayn xataa 247 km oo ay iska leeyihiin habar gidir iyo hawiye lama gubo maxaa yeelay telefoon baa lagu hagaa kan shabaabka iyo kan dawladda way is ogyihiin boqol iyo macnii baydhabo 180 km ay isu jiraan 180 km gaarigii baydhabo ka baxaa xudur maanta ma tagi karo waa la gubayaa haye baydhabo iyo xudur ee Muqdisho iyo xudur
وحوي بقولي لو بقول عفرتني لو جاي بقولي سديت وان قال كعيي مقدسه ولي كسي دير ولا جوب الدميرها مركز دتكر حوي انت اللي يقانو ان كدلني waxaan rabnaa naftan hal mar bay go'eysa dadka macnihi sanaacada mowt ka dadka lagu cabsiyana waa idinka Soomaaliya cida loogu cabsi badan yar xawayn waay ama uu isqarxinaya ama toddoba saacadeenima inta la soo adeegsado wuxuu ku leeyahay assalaamu calaykum islaamka ku soo salaamay war islaamka aniga toddoba saacadeen muxuu ii soo salaamaya maalintii muu ii soo salaamo ha haddu af maay ku soo hadlana waa la isku xaaraya waa loogiya marka sidaas aba la idinkaga cabsanaaya maxaa adinka kaliya siyaasadda u fahmi laadin dhulkiini iyo dadkiini loo baabiinaya kori hoosaatiin tirada ka badateen marka ugu dambeysa marka la idin dhameeyo la idin yaryareeyo waa la idin ku biya keenaya haddaba eelaydii xumeyd la idin leeyay marka ani waxaan qabaa 30 sano enough is enough maad karatay nasiib darray tahay maantay haddii maanta la idhi lahaa maad karatay wuxuu ku jiraa ma arkayse fiiri war timijilic ma taqaanaan maad karatay timijilic ayaa qatarsan mahad salaad walaalkiisoo la dhashay waxaa la dhigi jiray maxamuud maxamed salaad oo ka weynaa sarkaal shabaab u ahaa hadda ma fahmaysaa ehlu sunnay soo weerareen waa la dilay timijilic way iska dileen su'aal war timijilic iyo mahad salaad walaalkiisoo shabaab ah markii ay dhaheen gureceel aan qabsanaynaa annagoo shabaab oo habar gidira habar gidirtii kale way iska dishay macalin maxamuud iyo sheekh shaakir maxaanay calooshay xabad ka geliyeen way dulduleliyeen aakhiray u direen su'aal marka xataa maanta haddii la idhi lahaa maad karataay gureceelu weerar ku yahay gureceelu ciidamo ku haysta hadduu rabo raxweyn ha urursado waan ogolaan lahaa laakiin dhulka la go'doomiyey waa guriga hooyada kan ku go'doominaya waa kii shalay biyaha adiga kaa iibinaya in dhacadda iyo maad karataay iyo maad salaad ma ismoog yihiin ma lagu akhrinaya war in dhacadda sooma aan kan shabeelladoos biyaha idinka iibinayay maad karatayna gacan yar uu aha aabe wax yar sug anaa kaaga qaadaay bes anaa kugu ri aabe kaalay xijaab ma wadatide xijaabkaagana waa ka soo tagtay anaa kugu riixaayo wax yar kadib wiifowgaya dadaan war siinayaa kadib waa kala dhammaanaynaa raxaweyntiinaan xoraynaya hooye aniga waxba ma kalanihin hal qof aan isku nahay maano hay ka fogowde hooye kabeedaan wata waa sax laakiin hal qof aan isku nahay maano ha salaan haye xagga tag marka waaya marka waxaan rabaa inaan idiin sheego niman yahow laba jeerna lama abuurin annaga raxaweynay laba jeer laydinma abuurin waxaan rajaynayaa maskaxdiinnu in ay nooshahay waxna aa fahmi kadhaan annaga haddaan dhimanno waxaan rabnaa inaan rekoord iyo taariikh aan ka tagno marka sidaasi daraaddeed walaa xasan sheekh maxamuud walaa hawiya action group run haddaan la maalin been baa la maalay somalilan dir dhulkeedu way xiratay looguma tago ciddii u tagta taangi bay ku dilayaan taangiga wuxuu yaalaa qasriga madaxtooyada muuse bixi uu ku jiro muuse bixi wuxuu dhihi jiray anoo dagaalami kara duco qaadan maayo duco qaadan maayo soomaali saasa loo nooryahay karkiina waa in laga yaabaa dadka idinkaa u badan okay nimanka daaroodka la yidhaahdo burtinle hawiye xuduuddooda burtinle waay xasan sheekh maxamuud isagoo hawiye intuu shiriyey hotel jasiire ka soo dhawaajiyey burtinle aan qabsan oo dhahay ma aragtay waa addoommo waa addoommadii cali yuusuf haddaan kuu sheegaya aniga ha midda kale mana cabsataane cabsidaan yartaa idinku jirta maxay tahay ummaddiiba idinkay idinka cabsataa oo idinkaa la ydin adeegsada dilka soomaaliya hebel soo qarxi soo dil raxweynay idinkaa u badan ma runaan isu sheegnaa waayo dhulkaaga aa u sifayn laaday marka teedi kale dadkaan isku af maba tihiinba nin kasta oo maxaa ku hadlaaya oo shabaab oo taliya maxay u dili laadahay nin walba oo af maxaa ku hadlaaya hawiye ha sheegto dir ha sheegto raxweyn ha sheegto hadduuba shabaab kula yahay dhulkii sababtu u aadi waayey kaaga keliya u qarxinaayo oo dadkaa kuugu diraayo isku luuqad maba tihiina waaba idin fududahay waagii dowladdii siyaad barre 77 dagaalladii aan la dirirayn etoobiya
afka mayga hodan waay ogaadeenka basaasi jiray ciidamada Soomaaliya amxaraday u basaasi jireen amxaradana maalintii wax ma arki jirin habeenkii wax ma arki jirin hilib ceyri hadda way ilbaxeen laakiin markii dambe af maaya macnihii taararka lagu hadli jiray dhambaalada sirta military eeyu galool eeyu geed eeyu waa ciidan hadda ogow ma la fahmay marka ilaahay macnihii luuqaddii baaba isku fahmi kartaan bee araare maxay macnihii salbalar ku soo cadaabtay galool galool muxuu ka fahmayaa waa la ag joogaa dhag hadda ma fahmaysaa dagaalka salbalar shalay keliya maa u s c d oo laysla jiray s d m bay dhaba sagaashan iyo labadii sagaashan iyo saddexdii marka lays inay dhacaan ay damceen dabada xabadda laga iyo eeyu aniga weeye fallaarta way ku taallaa eeyu anagu waa la dhaafaa saasaaba ku kala duwan tihiine marka sidee sarkeel shabaab ah macnihii uu adiga dhulkaaga u joogi karaa oo maxaa ku hadlaaya afka keliya xataa ku kala sooci ka dhaan idinkaana dadkiina idinkaa laayay idinkaa macnihii laydiin adeegsadaa idinkaa dadkii baabi'iyey wallaahi maad karataa ciidamada uu wato raxaweynaa u badan raxaweynta meeshay timaaddo ciidankaasi meeshuu yimaado cid hadlaysa ma leh waa la kaadkaadinaa taleefan hadday soo diraan abu hureeri ha ku weeri hadday dhahaan bes waay waa dhiibe waxaad haysid marka nimayow sidaasna geesinimaad u leedihiin idinkoo nool baad is yeerin ka dhaan muqdishow maanta raxaweyn sida looga cabsanaya ilaahay baa og labada dhinacba intana waa looga baqaa intana waa looga baqaa laakiin macnihi saldhiggiina xormaan weli war maanta dirta haddii koonfur soomaaliya muqdisho la yidhahdo waa laga saarayaa yaa meelay ku aarsatay leedahay u xiran somalilandaa lahaa calan baa u taagan daarood marka lagu biyo keeno marka ugu dambaysa koonfur oo dhan haddii laga saaro puntland iska jir hadda ma fahmaysaa marka adiga raxaweyna waxaa lagaa rabaa inaad issifaysid marka mukhtaar roobow muxuu ku xiran yahay warnimayow baashaan wuxuu yir ha la qaybiyo daaquudka meel walbaa lagu dhaqaayaa somalilan kitaab ilaahay laguma dhaqo dowladda puntland kitaab ilaahay laguma dhaqo galmudug kitaab ilaahay laguma dhaqo bahashaan annaga keliya nagu soo warwareeganaysa nin uma shaqaynaysa wuxuu yidhi bahasha ha la qaybiyo qarax hadduu muqdisho ka dhaco baydhaba ka dhaco hargeysana waa inuu ka dhacaa garow waa inuu ka dhacaa boosaaso waa inuu ka dhacaa gaalkacyo waa inuu ka dhacaa dhuusamareeb waa inuu ka dhacaa beledweyne waa inuu ka dhacaa laakiin annaga keliya maxaan ugu koobay bahasha saasaa lagula dagaalay mukhtaar roobow hadda ma fahmaysaa seed see noo fahamtay isla kuwii uu la dagaalay ayuunba usoo gala haddana marka dadkan way wada shaqaystaan middooda geela la jirta iyo ariga duurka joogta iyo janankooda iyo shabaabkooda habeenkiibay sheekaystaan taleefon ay ku sheekaystaan adna waxaa lagu sheegaa walaalkaa murtad waa soo dil haye dhay waad is yeerinaysaa marka maad karataay meeshuu ku jira annagaa sheegnay ciddii annagana cuni ka dha ama ma arkaysa wax naga qaban kartaa yaa annagaan xaqa aan ka cabsanaynin annagaa idiin cadaynay ciddii maad karataay raadsanaysa waa meeshaas lafta gareen waxaan u sheegayaa ciidamo sida shabaabka oo kale samee oo deegaanka ah oo waxaan deegaanka ahayn la dagaalamayo degmo walba iyo tuulo walba abaabul waa in laga bilaabaa dhulkan waa in la xoreeyaa haddii kale dadkan ma sii jiraayaan i tell this wax shabaab la yidhaha ma jiraan shabaab wax la yidhaahdo haba yaraatee ma jiraan baasaboorey qaataan kuwooda dowladda ku jira garoonka muqdishoay ka dhoofaan ya cisbitaalada waaweynaa laga daaweeyaa madaxdooda hadda ma fahmaysaa meesha raxaweyn unbaa gablantay iyo beesha shanaad hadda ma fahmaysaa gala sidii loo yidhi war dib u jeesa laydiinma barin miya ani hadda maanta hadda ay qabataan waa ay dilaysaan laakiin iyagu isma dilayaan kooda dowladda ku jiray kooda waa isdaynayaan nimayow raxaweynta dhallinyarada ah ee duurka ku jirta hal sarkaal oo shabaaba ma lihdiin 16 maktab ee shabaab hawiya iyo daarood iyo dir waay weliba dirta 1-2 waay waxaa wii daarood waay hadda ma fahmaysaa sida dalacaadaha ciidamada laydinkula dagaalamayo ani marka waxaan qabaa lafta gareen waa maqaarsaar hadda ma fahmaysaa hadda mukhtaar roobowna uu xiray shalayna macnihii waxaa lahaa waa la soo daynaya soomaan kambayn buu ahaa hawiya ninka ugu daran mukhtaar roobow kuwa ugu daranbu waa iyagaan ku dhahay ma ogola inay dilaan mooye asxaan kale male
أنا مركو حين شيء جاية نيو مستر مقارسار لفت جرينو صاحبه إلهي حدا معني أنا جم أركو ما دام ماشي أفلسيت وح معني أديك كلامة أو مقارسار أو كله حدا ومجدي مقارسار هذا مركان حسابه تولو والبا مكعدو والبا يدقمو والبا يقبل والبا لول كان شباب هكجرو أما الدولة توتا هشكتانو نيو عيدا من مدينية أسمه أيو أنو هدو ليوايو بكسيناي وكب حسن دراويشت ها هوسوا إن أباب الله سمية سيدان معقول ماهن عيدا من مدينية ديغان سيدة فلوجة أيو أنو أوكي تولي هبل مركا إمي ستولوا إنتاس أوكي وافو وحان كاربا إنت تولي أديق الله دهاي إيسو قلي عيدا تولك استمعني ويلشو ده إيسو الشيك سر من اللي تريقنا يالتان لول كان وإن لحرية ماشاء الله صعدو وين من وين فوت هذي لا يدك كور قبطنا يدك بابا عاية حلي بعنا ده نلودي ولا يدك بدن ولدين ولا يدين تلينا إلى خيامه وعن رواه مركز شريف حسن شيخ آدم أيه وحوت تجي دلنا يرد دقلي مرفلقه وحوكله يحي هذي حسن شيخ محمود وصار نقضي أنا جنوا وين أنا صار نقضة دلنا يردي وحي كل هن ورني وحسن شيخ محمود معني وحبا ما قبنينه هذي جم حق قبنه هذا وح قبنا يا غيري عبد عسيس لفت قرين أنا قال يقول بدله بيدبى إجية مركزها وحلو جيري بيدبى عبد عسيس سافر ليه إذا ما حوجنا أنا الجوعة حتى سالو جو جية سانكو جينا شريفه هل إتاجر الله ده وحير بيدبى حتى إذا ما إيجوعان أن لا تجي كرين براو هل إجيو محايا لي براو وبا محمد آدم فركيتي أيوه ربا حسن شيقينو جية حسن شيقو حور ربا إستجاب الشيء جايبه حسن شيقو حور ربا فركيتي إنه برا وجيء فركيتي كبرا ولا ربا إن مدحوينه لوجو دارته دقلي مرفلة إنه ليه هاي مدحوينه دقلي لفت جرين بوس كيس لوجو بدل ربا هني أنا كأني كبرا وجيء ماشي يقو تاجرة استجع شيء ما أركتها هني مش شيءين معني محمد آدم فركيتي وبروفيسر أن رجينا إنه كي ما دي قلبتك أما أستراليا I don't know معني وسير كي مالية ده حسن شيقوها واجي لحد قبلنا مشرح لحد قبل مدحوينه سوسو تاجوها رجل لحد قبل حسن شيخ يتشواري أدرين جودي وقرنك صدم كي جودي جنا استجع مدحوها إن لحد قبل الله نسوا وأنا اللي يقانو عانا وسير كمال يدو أحد أنا ضرط بيله اللي يقول بدلو يري وتي اللي جديدة مركا شريف حسن هالشيء جاي أنا مش شايف الموك استجع للي يردو حكويري ورهاي اللي هدي معني براو إجية لأن حسن شيخ بينو مركا يسافر كيتي براو جيور ربع مركا هولو ماشى سي مرايان أنا مركا دقلي مرفلو حن ربعنا ويديو لفت جرينا مقارسار واي شريف حسن مقارسار واي لفت جرينا فرماجا كيناي دارود شريف حسن وحا كيناي ماركيس معنيه هوي هدي ماركيس هلغن كيني او اها ان اد حرودان اس دورتان مختار روبو علي ابو منصور مال لغيو بيدبو وكان فرماجا ميش او كبحي محا مختار لو هيستا ولي وياي هدي مقارسار مقارسار لغو بدلايو محا ماركيس انغا دغال انو غليني هدي ماركيس معني لفت جرينا ومقارسار عن ديدنين ومختار عن ربنين مختار هدان الكينينين أو شريف حسن أو كنتن حلبان هذا كدر اللي حقبل كل الجوي لا بكر دقي شبه الله هو سنة ميس كي قط هاي هوية وقاعدة تاجن حد اللي جوب بدلها يو ما عند قال أقولينا مرك وحن ربا إنها إنها سكوس وكابو وحن كوش شقي بانته إنه ماشي وكجرو نكلا يرادو ما هتكرتاي ما أركيس هدي كساري كرتان لول كاسنا كسر وان هو بعدي سيدنا أنا وش هاي وقع رايا وأك بدلن دهنا لكن دول كان إن لحريه نف إيمال بإن لضل دقو لازم واي وحدوده نية ما أركيس حرمين مايلن لجد بلدين والله شرف واي ذن كحران إتوس حلي بانو أما مسؤولين هوية إدارات هوتل الجزيرة إنتي كسر هذلين هوية كسر دواجين أوله وحن بربرين إن بنتلن إتوس مسؤولين ديرت oo hotel jasiira lagu xareeyay oo naa dhaa laga soo siiyay oo dhahay hargeysan burburineyna bal itus marka laga reebo raxweyn raxweyn marka waxa taay meeshaas laga arka niyo dib isugu noqo arintu muqtaar roobo ma taagna lafta gareen ma taagna sharif hasan ma taagna markaysay shaati guduud ma taagna ustaad usmaan ma taagna sheekh abuukar ma taagna arintan masiri waay dhulkiini u dad noqda waxa loo socdo waa dhulkiini intaasi allahumma ballaqtu dardaarkeena waxa weeye amalkana ilaahay dirti u qabo
maxay yeelay midkaad u camal falaysa daraadii eebe uu arkayaa sahaydana badso safarku waa u dheer yahay xamuulkana iska yaree kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan lax walbaa shalalka isdhigtaa lagu qalaa waxaan rajaynayaa inta aan wax u sheegi karno dadkaasi waan u sheegnay dhulkaaga u dadnaqana ceeb ma noqonin muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii na la kala qaato ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam idama lee jannatul firdowsa